taliyaha booliska gobolka Bari ayaa amarro dulligay shacabka iyo ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolkaasi Bari. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, gaashaanle sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shacabka faray inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo xoojiyo amniga. Sidoo kale, taliye Xuseen ayaa amarro dulligay dhammaan ciidanka aan ku jirin shaqada ee isugu jira military, nabad sugid, booliis iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka ayna ku sugnaadaan goobahooda oo ay iska socon gudaha magaalada haddii ay dhacdana uu sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, inay soo dhoweeyaan, inay xogta siiyaan, inay u dhega nuglaadaan shaqada loo qabanayo in iyaga loo hayo, inay u dhega nuglaadaan. Waxaan ugu baaqayaa laamaha ammaanka laftigoodu, ciidamada booliiska iyo cid kasta oo ciidamada ka shaqeynaya gobolka Bari, inay iyaguna si dhow ula shaqeeyaan bulshada oo u dhibriyaan oo u dulqaataan oo i adeegayaal weeye si fiican ugu adeegaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ciidamada aan shaqada ku jirin oo shaqa hayn ama booliis ha noqdeen ama ciidamada kale ha noqdeen, daraawiish iyo madaxtooyo iyo BNBF iyo BSF ba, waxaan ugu baaqayaa inay goobahooda ku sugnaadaan. Ciddii aan shaqa ku jirin inay taliyaashooda ku xakameeyaan, inaysan magaalada usoo dhici karin, inay dhex mari karin, inay shaqa qabsan karin. Bini'aadan qofkii dan lahi inuu dharcado uusan tuute cid kale isagoo iska dhigaya uusan magaalada ku dhex mari, inuusan dadka ku dhibaatayn, inuusan sidaasaa sharciga loo keenaya kuwa loo keeno laga aqbali maayo. Laakiin waxaan u baaqaynaa inay goobahooda ku sugnaadaan. Bulshada waxaan leeyahay, war ciidamada la shaqeeya oo si dhow noola shaqeeya oo shacabkayga indhahayagii baa tii nala shaqeeya. Qof walba waxaan ka doonaynaa war ammaan baan ka shaqeynaa, ammaanka nagala shaqeeya, war midnimo baan ka shaqeynaa, midnimo nagala shaqeeya, war horumarkeenaan ka shaqeynaa, horumarka nagala shaqeeya. Qof walba inuu nabad ku soo tooso, nabadna ku seexdaan, Ilaahay ka baryeena. Cumar Guuxi, warbaahinta City, Jowhar.